shalay sidaad la socotaan raayigaarii ayaa madaxweynaha soo magacaabay madaxweynahaana la jooga asigaa ma aragtay wuxuu rabaa inuu baarlamaanka faahfaahin ka siiyo ee soo magacaabistii raayigaaraha soo magacaabay iyo ma aragtay ujeeddooyinkiisi ma aragtay looga baahan yahay keliya waxaan ma aragtay inaan u soo istaagay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha kalimaadkii uu noo sheegi lahaa mudane madaxweyne ku soo dhoweey adigoo aad iyo aad u mahadsan بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مركو روحا ونقول سلام وسلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آه آدي آدي سنتين مدنة قدومية مدنة قدومية كحبامة حبناها بارلوانكا مهد الشرفكا لما أنت محاكا مهد عليها بذال كبيرا يا عوصر قشان حوش ما أنت هلكا مفل إنه أنت أسكدي سيا قدومية ونقول بحيي waxaan soo magacaabnay ra-iisul wasaarihii dabcan waxaan u fiirinaynay waxyaabo badan oo aad la wada socotiin dadaalkeenna koobnaa waxaan soo magacaabnay cumar cabdirashiid cali sharmaadke oo aan isleenahay marxaladda cusub inuu xukuumaddaas hogaamiyo ahal u yahay waqtiga aan haysanana waxaan u malaynaa inuu aad u koobnaa kulan soo xulo masaaxiibnimo gaara noo dhexaysay ola gaara hor kumdaaraysan ma jirto oo ama qabiila ama saaxiibo ah laakiin waxaan isku daynay bal inaan qof walba baarno taariikhdiisii iyo awoodda u yeelan karo marxaladan cusub inuu hogaamiyo marka waxaan isleeyahay waa shaksiga ku habboonaa dabcan dadkii isu soo qadimay oo dhan waa ku wada habboon yihiin waana ka cudur daaranaa inaysan mataqaanaa doorashada ayaga ku dhicin kolba qofaa naga lahaa waxaan isleenahay waa cabdirashiid maanta waa ku habboon yahay annaguna hadda waqti badan oo aan ku sii fikirnama hayno waxaan codsanaa marka adigoo qadarinaya duruufta lagu jiro in aad kalsoonidiina siisiin loo fasaxo xukuumadda inuu soo dhiso markaasna aan wada aragno waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulankaasi baarlamanka waxaa u joogay xubno badan sida guddoomiyaha golaha baarlamanka mudane sheekh aadan maxamed nuur aadan midoobe iyo mudane axmedu walid cabdalla erga ugu qaabilsan qaramada midoobay arrimaha soomaaliya iyo diblomaasiyiin kadib markaasuu ka hadlay sheekh shariif sheekh axmed madaxweynaha dowladda midnimo qaran ee soomaaliya xubnaha baarlamanka dowladda midnimo qaran ee soomaaliya ayaa u codeeyey ansixinta ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake waxaan halkaasi u odeeyey ra-iisul wasaaraha cusub cumar cabdirashiid cali sharmaake 419 xildhibaan sagaal ayaa kasoo horjeestay labana way ka aamuseen guud ahaan waxaa codbixintaasi u joogay ilaa 425 xildhibaan halkaasi kadib lagu dhaaray ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya mudane ee cumar cabdirashiid cali sharmaake oo ku dhaartay goobtaasi baarlamanku ay fadhiyeen ee xarunta guriga ummadda ee caasimada jabuuti isagoo halkaasi kadib baarlamanka kala hadlay bismi illaahi araxmaan araxiim bismi illahi raxmaan raxiim waxaa igu wallaahi ah
وحي والله يا إبو بالله يا إبو بالله يا إبو تالله يا إبو تالله يا وأن مغا إلهي ودارنا يا وأن مغا إلهي ودارنا يا إن أقودنا يحلكي بسدة عدة إن أقودنا يحلكي بسدة عدة وأيضاً تددك دلك يدينت بكجرته وأيضاك دلك يدينت بكجرته أوريان عهد وقرنك أوريان عهد وقرنك إيه شروع وكلاء دلك ويالا إيه شروع وكلاء دلك ويالا وبالله التوفيق وبالله التوفيق وحيا سؤالي نظر الشيخ شريف الشيخ أحمد بدوية هذا الله مدام الشيخ آل محمد وحيرة بدوية هذا الله كي يحلو مدى الله سؤالي إذي قال كي يحوية بيب يقرين إليه ودوى مدى أحمد ولي عبد الله سفيرة يرقل ككرة سعادة باش عالمك مدى الله يبريين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت حالتها أغاني تاريخة وأقولنا إنه مدوية ديشزين سواليين وحن بسني بالله مريسن ولينا حينه وهذا الصحة إلى الله سبحانه وتعالى ليوتي بعرف بيستي من الموت يشيس في السكين الدماغة حلق اليوم رأي عريس في السا مسؤولي دي السا إيا مجي السا انتو لو إيا عندنا سرحي ودي جل إسكاش أيا لو كل كرا حولها وانتا مهو يلا dowladda amniga soo bixiyay hadii la yeelo muhiim gaar ah xisbi danta arimaha bini'aadamnimada dirijinta dadka qadara xayn alaabta dadweynta howlaha dadnaashka iyo taageerada dadka Soomaaliyeed ee taageersan waxaan kala aad u soo xisaabi doonaa amaanka iyo nabadgelyada waxaan kala si degdeg ah أو دول من الحديد على رأينا دولة صحيح استميزارات دقالة إيه وزاربيه إيه حكومة دا حيبه إيه لأيه وحن إيه ديستي وعنكم أحسن تينا إيه براتين بلو يزيكم وعنصر بسيانا قاسم محمد دا نمت خورا حد وحالة حي إيه من حديد على دولة دلقينا مسوري دلقينا مسوريان حلقة بنا لما أنت شم غلبي تريد سكنتم تريد زيادة يقول لندن أديب إلى هذا الحلقة عسنا لأن أيضا نبي بسان سيد أحسن عودكم أولا تفضل